السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمان تين وعيدين وذ السلامة يميل والبادو نذك جوكتان ما انت وحان سمينا مرخ ملاي وما شاء الله ايه ادن افضد ادن معان بدن وحا جعشا كعوني كرتيد هدا جعشا موفا وكعوني كرتا هدا جعشا بريس عد صور وحا جعشا هدا اذين تسنا وحا باهنا كيلا ملاي ملاي اوتوناين كوي لفلا انت حبت بصلان صو جرجري قدنا حباجي خاضير أو حباجي كاري حباجي اسكو دو درسان عرف كيه واي حباجي قاد جعشا وكو درسان كرتا هل خاد أو مرخ ديگاق بوضاد إيه متك بوضاد هدا هاي سنين متك كلوا استعمال كرتا واتون شيزن هدا أنا واشيتا سيد حب التون واي لطومي فلفل يران كدرا خاد دا يركا نص كيد أو عزباهان كدرا وكان عزبذي هدو قدالا وقدرا لين يران قدرا لين تنوعانا استعمالها برادة ذنوا سو جرجرتي سيد حب برادة سو جرجري وكان سليد يران كشوي ديكسي دي بكان سو ساري سليد ها اسكب ذنين عاف مات كموقف يعني سليد بذن وحير مركي خندع انا خطو بصشي يان كشوا وكان هدو كسو شوي بصشي xooga markay shiilanto baradhada ayaan ku daraa hadana waa kana video ga idin soo gaagaabin waya waa kana hadba shiilantay baradhada ayaan ku daraa waa kana saddexda xabbo baradhada soo jarjar ayaan ku shubay hadana waxaan ku shubaa alaabta aan soo diyaarsaday xawaaji iyo cusbada iyo wixii dhan hal mar gab aan ku siiyay iyo tuunki wixii dhan aad intaas aan isugu gadinaa wax yar markay ku shiilanta kadib malaay ku daraa waa kana way kusoo shiilantay hadda malaaygi aan ku daraa waa soo raacsii malaaygi waa kana midka toynayn kuwaay laf dhan malahan ciyaalkay u fiican tahay noocaan maasha allah intaan isugu gadinaa wax yar markay shiilanto markaas laba koob biyo aan ku daraa waa kana hadda way shiilantay sidaa u jeedin maasha allah hadda laba koob biyo aan ku daraa waa kana koobkii koowaad waa kana koobkii labaadna kadibna waa daboolaa oo isku soo laabanaynaa waa kana 20 daqiiq kadib sida isku dhex gashay waa ujeedin dab gaabana u geeyay diyaar waayba saas waa ku dansan kartaa hadaa jeceshahay hadaa jeceshahayna waa ku darsan kartaa caanaha qumbaha oo fadhiga noocaan noocaan aan jeclahay inaan ku daro dhadhan macaan badan oo sameyna hadaa jeceshahayna waa ka dayn kartaa laazim ma ahan intaas isku gadinaa si fiican markay isku dhex gasho bis waa diyaar waayaba waxlan ku daraa barbarooni yar iyo kabsar caleen yar waa kana kabsar caleen iyo barbarooni yaraan ku daraa wax yaraa isku gadinaa waaba damina dabka saaseeba diyaar ku tahay maasha allah dhadhankiisaan ku dhahay malaga sheekeyn karo mar haddaa broweysin waa u laaban doontiin browe insha allah waakaas maasha allah saxanaan kusoo guraa haddana sidaa u aragtiin waxaa jeceshaha ku cuni kartaa muufa ku cuni kartaa canjeero rooti maasha allah waay caafimaadkana way u roon tahay sidaan ognahay insha allah qofka xiiseynaya ha broweeyo waada idinku xiisay waqti badan waa idinka baqnaay waa idinka raaligelinaa safara isoo galay xoogaa mashquulkayga batay laakiin hadaba soo laabtay insha allah hada kadib waxaan rajaynaa videoyadeena inay isku soo xigxigto insha allah sida hadoo kale inaan soo daahin please hadaa channelka cusub tahay subscribe garee siday dhiirigelin igu naqato hadaa video aan ka heshay like garee waa ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay videoga ما ولاشين خمر بنت أمير وإذن له في أمان الله.